maanta waxaanu dabaaldegaynaa sanguurada 26-aad ee kasoo wareegtay aska booliiska soomaaliyeed. Waxaan salaan iyo boogaadin u dirayaa dhammaan booliiska ummadda soomaaliyeed, qoysaskooda iyo ubadkooda meel kasta ay ku sugan yihiin dhammaan dalka Soomaaliya. Waxaan bogaadinayaa xilkasnimada, daacadnimada iyo gudashada waajibaadka booliiska la garab taagan yahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan sugada amniga oo ah tiirarka ummad kasta ku noolaato, saldhigna u ah xasiloonidii iyo horumar waara. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan waa la wada soconaa horumarka iyo waxqabadka la taaban karo ee booliiska Soomaaliyeed gaaray muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa xusid mudan dhacdooyinkii muhiimka ahaa ee booliisku qabtay, sida ka hortaga cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab oo tiro aada u badan ciidanka booliiska gacanta ku dhigay, fashilintii iyo gacan ku dhigidda dhagarqabayaasha ku howlan waxyeelaynta ummadda Soomaaliyeed, gacan ku dhigidda gawaariga qarax laga soo buuxiyey sida gaarigii lagu qabtay xaafadda Hodan, baaridda ururinta cadeymaha iyo dabagalka joogtada ah ee ku hayaan dambiilayaasha isku filnaanshaha booliiska Soomaaliyeed inay awoodaan tababarada ciidanka Soomaaliyeed, taas oo lagaga kaaftoomay dad shisheeya oo ciidankeena tababaro. Mudanayaal iyo marwooyin, wasaaradda amniga gudaha oo gudanaysa waajibaadkeeda ay qaranku u hayso waxay mar walba la garab taagan tahay horumarinta, tayeynta, kobcinta booliiska Soomaaliyeed si ay u heli lahaayeen daryeel, agab, isgaarsiin u suurageliya inay gutaan waajibaadkooda iyo xilka ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Si haddaba loogu miro loogu dhaliyo arrimaha aan hore u soo sheegay, wasaaradda amniga gudaha waxay qaaday tallaabooyin muhiim ah u qorgalka xaaladda dhabta ah ee booliiska Soomaaliyeed ku sugan yahay xag ciidan, agab, dhismayaal, daryeel iyo xirfadeed. Waxaa noo soo dhammaystirmay wejiga labaad ee baaritaanka u qorgalka marxaladaha booliiska. Waxaa noo soo baxay in booliiska Soomaaliyeed u baahan yihiin dhammaan kobcin dhan kasta ah. Waxaa noo soo baxay in ay laga maarmaan tahay casriyeynta booliiska Soomaaliyeed si ay ula jaanqaadaan faldambiyeedka cusub ee ku soo kordhay adduunka, sida argagixisada, tahriibka, muqaadaraadka iyo dembiyada abaabulan. Mar labaad, waxaan mahadgaar u celinayaa dhammaan booliiska ummadda Soomaaliyeed goob kasta ay ku sugan yihiin. Waxaan idin rajaynayaa caafimaad, cimri dheer iyo in Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabadqab isku keen keeno. Ugu dambeyn, waxaan idin xasuusinayaa inuu booliiska yahay barbaariyaha iyo saaxiibka gaarka ah ee bulshada Soomaaliyeed, udubdhexaadka amniga iyo hooyada dowladnimada. Waxaa idin farayaa cadaalad, sinaan ay ka reeban tahay eex, qabiil, qof jeclaysi iyo si hufnaan inaad u gudataan waajibaadkiina idinkoo halka dhigka dhiganaya. Booliisku waa ummadda Soomaaliyeed, ummaddu waa booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa booliiska Soomaaliyeed meel kastay ku sugan yihiin inaan idhaahdo ugu dambeyn, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta gaadi socodkii dowladuska ay soo muujiyeen booliiska Soomaaliyeed qaybtiisa koowaad halkaanina way eg tahay waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.